waxdaadan aad u tiraa badan leh, aad magacyadoodii noo sheega, xafiis walba baanu jeclayn ninka jooga inaad noo sheegto. Marka ugu horeysa kan waad yara hambaartay, waad ka daba tegi doontaayo de nin walba xafiis walba uu joogo. Gruubkana wasiiradii hore waa ka badan yihiin agaasimeyaashaadan halkan joogaa. Wasiiradii hore way ka badan yihiin, adigu se mala waad yaro kulis waaynka. Horta waxbarashadu waa muhiim. Waa markii labaad ee aynu kulannay golahan joogtada ee guurtida, maalintii horena waxbaad noo sheegtay, maantana waad ka sii wada badisiba. Ardayda, macalinka iyo agaasimeyaashaadan waad ka sii badisi oo mala waad yar kubisay. Inta yara horumarka aad ii sheegtay waxaad dhagahayga ahayd iyo in meel kale iga khaldantay mooyaane. Macalimiinta liisan baad ku soo rogtay, liisan baad ku soo rogtay, ma maqlayay talo? Liisankaasi ma mahan taysarada ahayn baa oo aynu qaadanno sharciga ah ee tasuurku sheegay, mise waa mid aad adigu tasuur ku soo kordhisay oo tasuurka aad ku darayso? Marka ugu horeysa mid wata inaad wax naga yara jaalitaataan doonayna. Taradan ardayda ahe faraha badan leh ee meel walba jooga, sideebaa waxbarashadoodu iyo macalinintoodu macalimiinta ardayda ku jirta intay isleeg yihiin? Macalinku tiradaada iyo tirada macalimiinta waad noo sheegtay, tiro guud baad noo sheegtay, laakiin macalimiintaada noo sheeg wax ku ardaydaada barta tiradooda noo sheeg kuwaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo? Haddaba macmiil booqo xarumaha Somtel ama Dahab Shield si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo oo ku hadla.